السلام الله عليكم كلنتي وناكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسر وادا مغالكن وعن كوي جدنا قطب دورة كرهان قطب كوجين مانت الدنيا كبدا عكتنا لقى هذا الهيو أو مدحوينها عصب كعض كبدا عكت برشلونة طبعا مانت وصوتي كنت مركز إن برامج كان دارا مركز كسمينه يولي بنادي كبدا عكت برشلونة أو يلا نيسا مدحوينه مدة دارا يسوق يسوي سلام مركانو بدل لها نكى شقده كعرري جوزيب ماريا بارتوميو هذا بهدية نقول عصب تدا وده حنكعد سنة سبسكرايب لنا نو سات سيشر جريس سحبدينا لو لكتان طبعا ما ميت كم هذا أسبابها كأنه ما كبرام مشكلة أنا كنت دار نسيت عن قيبة هرب وكل شيء ما أنت أو أعمال أنت وجوهنا برشونة يسويين إسلامر كان سرسمي ما أنت لوجو عامنا عدة نقود دون تمدحينها عصب السنة ده سواء دن معمول دون تا قل عدة كمنو جوانكا وقدم بينا يد الله عن دون مركل يقول سد حنين أي كتر تمية وانك كلا ورجع كلا فونت نينك اللي يرادو توني فريكسا اما فريكسا نينك اللي خوان لابورتا ميد كستاوا استراتيجيات ايو قرشا ايو وطامركا لاغو اسلامركا ندوني دو كوبادا عاكتو سيوين ايو هادا لايان هادي انا كور مرنو توني فريكسا طبعا داتكو ين بادا مقران ايان لكي وحيو قينينو كاميداها تيمكي اللي شاقين ايو مدحويني اوري قعدو كوبادا عاكتا برشلونة جوزيب ماريا بارتوميو نكن مدبو ناديك كسو جريس لامر كان إن بدن بوغراني هذا سوغو جيدي وان داودي وحاو سوغو كويري عنيقو ناديك نوحان جعالهاي إن بدن انت إجعليين خوان لابورت إيا فونت وحاو شاقي فاينال كوحدة إعيارتي مرنع كوحدة كبادة عاكت برشلونة إنو سنسيقن إساقو إن برشلونة كولا مدى مهيم كا إساقو أحادري جري كأهان حبين كوحدة كبادة عاكت برشلونة أما حتى إساقو أكتاقيري qaybta kooxda kubadda cagta barsha uu kale yahayna ka qaaday jiray waa nin isagu u diyaarsan isla markaana raa mashruuciisa lacaga cash uu isagu haysto inuu maalgeliyo dabcan ninkan wuxuu sheegay inuu helay shirkado ugu yaraan 200 ilaa iyo 300 oo milyan siinaya isla markaana kooxda kubadda cagta barsha uu ku maalgashanaya waliba hadda shirkada Barca Corporation iyo waliba waxyaabo kale ayay qusayn doontaa laakiin shirkadaasi su'aal baa ka taagan maxay iyaduna qaadan doontaa badalkeeda ama badalka maxay lahaan doontaa marka leego maadaama 250 milyan ay bixinayso ilaa 300 milyan lacag ku dhaw lacagahaas wuxuu sheegay laba xidig oo ka mid ah xidigaha balandiyorka u sharaxay mustaqbalka in kamnu la keenayo buu yiri xidig ama labo macnaheedu labadaas xidig markaan soo koobno waa labada xidig ee kala ah Haaland iyo waliba ninka kale ee Kylian Mbappe macnaheedu wuxuu sheegay ninka markii wuxuu isay kaashinayeen oo weeso dakhligaasi shirkada u balan qaaday isla markaana uu doonayo in markaa uu maalgeliyo xitaa wuxuu sheegay markaa labada nin in isagu uu ka mudan yahay wax badan uu ka garanayo kooxda kubadda cagta Barcelona jeclaan lahaa isagu loo doorto dadku markaa in badan ma garanayaan ninka sheekadiisa halka baan ku soo koobi doonaa aanu aadno ninka kale markaa Victor Ponte isagu wuxuu leeyahay waxyaabo positive ah iyo waxyaabo negative ah marka koowaad ninkan khibrad uma laha marka la eego majaalka nadiga kubadda cagta Barcelona ama xitaa marka la eego ciyaaraha in badan sababtoo ninkan isagu waa ganacsade guuleystay ama markaas ay mid ka mid ah shirkadaha caanka ah waddankaasi Spain isagu aasaasay isla markaana nin aad u garanayo ninkan mashruuca uu isagu haysto waa mashruuc madax uu ka yahay ninka la yiraahdo Xavi dhowr jeer ayuuna ku celceliyay isla markaana wuxuu yiri aniga Xavi ayaan keeni doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona akademiyada kooxda kubadda cagta Barcelona xidigaha daayirada ay soo saartay La Masia waxana uu sheegay in muhiim u tahay kooxdu sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona ninkan wuxuu sheegay in marka uu soo celin doono heebadii iyo waliba weynidii kooxda ay lahayd laakiin haddana waxa uu galay qaraadadii waaweyn oo sabab u noqon karaya markaas ninkan gibi ahaanba kooxda in nasiibkiisu uu ku waayo kursi ku fariisashada sababtoo ah ninka midka koowaad wuxuu go'aamiyay xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ku jirto cidda noqon doonta marka tababaraha cusub ee kooxda ma qadarin kuman xaaladda adag ee ku yimid kuman wuxuu yimid waqti Barcelona wax la yiraahdo aysan jirin marka la eego koox iska caadi ah ay tahay isla markaana xaaladdii ugu xumayd sanado ugu yaraan 20 sano 30 sano kooxda ay marayso koox marka dhulka taalo 0 ah ayuu isagu ka bilaabay waxay ahayd ugu yaraan inuu qadariyo laakiin haddana wuxuu go'aan ku qaatay in Xavi umar walba yiraahdo isla markaana qaladkii ugu weynaa uu galay isaga kaabu ahaa xitaa waxaa jirtay isagu inuu yiri haddii uu ku guuleysto saddexley oo Champions League horyaalka iyo Copa del Rey anigu waxaan noqon doonaa ninka la yiraahdo Xavi macnaha
heer in la gaarto. Waana hadalkii markaas uu ku weerarayay ninka Laporta, oo isagu Laporta hadlay, wuxuu yidhi jaab ninka la yiraahdo Victor Ponte dhowr jeer buu isbabadalay buu yidhi. Mar wuxuu taageeray meel Messi buu yidhi, mar Javi buu isagu sheegay markaa kooxda kubadda cagta Barcelona uu keenayo, mar wuu ka laabtay buu yidhi, mar haddana wuxuu sheegay Kuman taageerayo, marna Kuman waa diiday buu yidhi. Isbabadaladaasi kooxda kubadda cagta Barcelona laguma hoggaamin karayo sida markaasi isagu qabo Laporta. Sidoo kale ninkan wuxuu isku arkaa markaasi sanadaha soo hadan kooxda inuu hoggaamin karayo. Dabcan ninkan waxaa la sheegaa inuu xor ka dhigi doono qaybta ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan uu keeni doono rag ciyaaraha khubaro ku ah, isla markaana wax badan ka samayn karaya. Taana waxay tahay wax positif u ah cushaaqda reer Barcelona. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona ninkan waxaa la rajeynayaa in xidigo dhowr uu keeno, inkastoo loogay khibradiisa yartahay, haddana qaladaad uu ka dhici karayo, haddana waxa uu ballanqaaday xidigo dhowra in kooxda uu keeni doono isla markaana heybaddii kooxda uu soo celin doono. Waxyaabo badan oo markaasi ninkan uu sheegay ayay ka mid ahayn. Ninka ugu dambeeyaan ka hadli doono waa ninka markaasi la yidhaahdo Juan Laporta. Juan Laporta waa taqaanaa reer Barcelona way garanayaan, waana ninka ugu dhow ama ugu nasiibka dhow ninka markaa wararkii ugu dambeeyey, waana ninka ugu dhowee Barcelona kursigeeda qaban karaya sida warbaahinta dalkaasi Spain ay tilmaamayso. Dabcan saacaddan laga bilaabay laa iyo caawey socon doonaan wararka quseeya nadiga kubadda cagta Barcelona, madaxweynaha cusub, iyo waliba ku dhow kursiga madaxweynenimada kooxda Barcelona. Marka la eego waqtigan, ninka Laporta waxa ugu dhow ee ugu fiican ee cushaaqda Barcelona farxad gelin kara waxay tahay Barcelona in akademiyadeeda mar kasta uu ku celceliyo. Mar walba waafka furuuxu ku leeyahay La Masia. Nadiga kubadda cagta Barcelona waqtigan waqti ka fiican hadda ma jirto marka la eego gaar ahaan waqtiga hadda la joogo. Marxaladan 5 sano ilaa 3 sano la soo dhaafay xidigo dhowra oo ay soo saartay marka la eego sidii Xavi, Iniesta iyo Messi sida u baxeen, way hadda kooxdu waxay soo saartay xidigo dhowra. Dabcan ninka Kuman la yiraahdo sanadkan wuxuu ku guuleystay xidigo dhowr inuu keeno. Hore waxaan ognahay markaas inuu soo saaray xidigo dhowra sida Ibrahimovic, Mata, Van Dijk, Mane iyo kuwo kale darkaysaan. Sanadkan fiiri Barcelona wuxuu usoo saaray Mengeza, Pedri, dabcan Ricky Puig iyo Ansu Fati way kaga horreeyeen, laakiin haddana waa xidigo faa'iido waa kooxda kubadda cagta Barcelona isla markaana anfici doona akademiyadeedana ka tirsan. Sidoo kale Araujo ayuu qayb ka yahay, sidoo kale Mengeza iyo waliba Alexis Muriba. Intu waxay yihiin xidigo markaasi fursad uu siiyey ninka la yiraahdo Kuman. Laporta marka fursad bay u tahay, marka Laporta waxay isagu ballanqaadi jiray ayaa fadhigiisa ugu imanaya. Waqtigan hadda kooxda kubadda cagta Barcelona waxay u baahan tahay xidigo dhowr, isaguna hadalka mar walba uu jeediyo waxa uu yahay in kooxda u baahan tahay weeryahan iyo difaacyo. Marka koowaad kooxdu Eric Garcia ayay keeneen, hadda difaac kale ayay doonayaan oo markaasi kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen sidoo kale wuxuu ballanqaaday weeryahan oo ama Haaland ama xidigo kale ama xitaa markaasi Aguero la sheegay isaguna in markaa fursad la siin doono sababo ku aadan dhaqaal ahaan. Isagu waxa uu sheegay in uu kooxda la doonayo in meel dheer uu geeyo. Sidoo kale ninkan khibrad buu u leeyahay kooxda, macnaha 7 sano kooxda Barcelona uu joogay wax badan buu ka bartay. Waxay ka dhigan tahay qaladaadkii waqtiga uu galay hadda inuusan galayn, waxay ka dhigan tahay xaaladda adiga kooxda hadday ku jirto in suurtagal ay tahay isagu uu ka saari karayo in badanna marka uu garanayo. Isagu waxa uu ka mid yahay ragga aad iyo aad marka uu qadariyo Johan Cruyff ama marka kubaddiisa aad iyo aad saameyn ay ugu leedahay. Johan Cruyff wiilkiisa George Cruyff ayaa markaa isaguna ciyaaraha uu siin doona ama xitaa weeraan xubin ka mid ah maamulka kooxda uu ka dhigi doonaa, iyadoo sidoo kale la sheegayo uu u wakiilan doono inay noqon doonaan xubno garanaya isla markaana suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona inay caawiyaan. Laporta sidoo kale waxuu ballanqaad u sameeyey ninka Kuman isagoo sheegay in fursad la siinayo isla markaana uu taageeray, waana wax u fiican markaasi positive. Sababtoo ah Kuman xaaladda uu yimid waxa ahayd xaalad adag, ugu yaraan xitaa haddii uu ceelinayo waxay ka dhigan tahay in fursad uu siiyey ninkan isla markaana uu leeyahay adigoo sii joogaysa kooxdu si aysan xaalad adag kooxdu u gelin isla markaana mushkilada aysan la kulmin. Sanadkan waa sanad markaasi la dhigi karayo bilow waa sanadkiisan ugu horreeya isagu yahay, laakiin haddana sida muuqata kooba dalare ayaa markaasi u ballansan inkastoo Athletic Bilbao ay ka horreyso. Haddana si kastoo ay tahay, mustaqbalka kooxdu waxay rajeynaysaa inay soo celiso ninka la yiraahdo Pep Guardiola. Dabcan Pep Guardiola waa taqaanaa ninkan oo ragga aad loo qadariyo isagu Barcelona marka aad uu jecel doonayeen in kooxda uu keeno. Waxaa la yidhaahdaa Vont iyo waliba Frija aad bay markaasi iyadu ugu adag tahay inay keenaan, gaar ahaan Frija oo isagu arko in marka kooxda kubadda cagta Barcelona Guardiola iyo Messi muhiim ay u ahayn. Xitaa markaasi dhowr jeer wuxuu sheegay Frija in kooxda kubadda cagta Barcelona Messi ay diri karaysa ama iibin karaysaba in la iibiyan isagu waa taageeray marka laga xilliyareedkii hore, macnaha wuxuu yidhi in la iibiyo way ahayd buu yidhi. Saas buu isagu dhowr jeer sheegay. Laakiin si kastay ahaataba, kooxda kubadda cagta Barcelona xidigihii hore dhan waxay taageersayeen ninka Juan Laporta,
waa Puyol, waa Valdez, iyo ragii kale caanka ah. Sidoo kale Guardiola soo noqoshadiisana isaga ayay ku xirantahay, waa la tilmaamay warbaahinta Marca iyo kuwa kale Sport, iyaga ayay isku raacsiinayaan. Bejka hore ee shabakada Marca ee Madrid laga leeyahayna waxay iyadu saaka soo xadhatay xiddigaha ugu horreeya ee ugu muhiimsan daayirada kooxda kubadda cagta Barcelona fursad ka heli doona, iyo waliba kumaankan iyo soo laabashada mustaqbalka Pep Guardiola. Marka waa nin samayn karaya marka la eego. Waxa ugu muhiimsan waa Lionel Messi. Messi joogitaankiisa kooxda kubadda cagta Barcelona muhiim ayay u tahay, iyagana muhiim ayay u tahay, Messi lafsadiisana muhiim u tahay. Laakiin yaa dhihi karaya joog ama ku qancin karaya? Waa Juan Laporta. Juan Laporta mushkiladu ma arkayo lacagaha Messi uu qaadanayo, isagoona sheegay Messi lacagaha isaguna soo gelinayo ama xitaa ugu yaraan lacagaha uu qaadanayo laba laab isagu kooxda uu soo gelinayo marka la eego. Waxa uu sidoo kale sheegay marka Messi inay mudan tahay mar walba uu ku celceliya in Messi kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku sii haynayo haddii la doorto. Marka isaga ayaa kaga dhow, kagana markaasi qanacsan marka la eego, laakiin isaga haddii la waayo Victor Ponte ayaa la dhihi karaya. Adiga maxay kula tahay daawadayaasha mudan in madaxweynaha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona uu noqdo? Sababta barnaamijkan u sameynay waan ku celinay, maanta ayaa la dooranayaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxay kula tahay daawadayaasha?